السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وإذ السلام وولا شين مموانو إيوم مركلة ما شاء الله ما شاء الله سور دوادة سور دوادة هدو إلهي كرعال النقضة وحان قد قلينا جدول كي دمان ولا عليه اسكو ديارينا أوبتك أوبتك رقب الله إذ كرسقو وأدون إيو آقرو وح إذ انترو مركا إن شاء الله حوغا وعلى صوتها أمنا this morning جدول كان وبشارة بالخير اي جروب كي عافي ماتك هاوينك قاسهان اسكو ديارين تقوبتك اما سحيدة وحي قلدن وحق عافي ماتك الهي هنو كالميو ولا ليالو قفل بي جدول كان رب انو صوغلو اما جروب كان رب انو صوغلو ان اذون لجوغين جروب كا ايا لجوغي كرتا جروب كا لجوغي سيسا وحا فائدة اكي هليسا وهلسيقا ان ولا لها iyo asxaabta sa isbaranaysiin oo isku jadwal ka tihiin ama isku situation ka tihiin oo wax un ma aragtay aad iskaga xaal adduunya dhowdihiin adoon la joogin walaalaha su'aalo socon kartaa intii awooddeenna ah ama intii aan kari karaayo aniga maamulana ahaan insha allah waxaan ka wadi doonaa clipka dhinaca youtube-ka si live-na waxaan u soo geli doonaa wixii su'aalo aan weydiin doonaa ama aan isku weydiin doonaa group-ka qofkii rabo si qaasa waa ii soo wici karaa oo aniga one to one ii soo geli karo ma aragtay qaybta ii goonida ah si aan markaas labadeen isku wareysano okay jadwalkan la dejinayo waa caafimaad waxaa la fiirinayaa caafimaadkaaga waxa ka qaldan iyo sida waxa qaldan aan ku sixi karno okay waxa qaldan runtii ilaahay baa wax og laakiin waxa qalday cunto waxa qaldanna waxaa lagu sixi karaa cunto marka cuntadii qaladay iyo cuntadii saxaysay labadaba inaan kala barano labadana adey ku agtaala cuntooyinka qaldo waa cuntooyinka aan aad u jecelnahay dhadhankooda muddo badan aan isticmaali jirnay cuntadaas cuntaanan ahayn aanaba aqooninbo of course cuntooyinkan kale ee wacan ee wanaagsan ee jirkeena u fiican waa naqaanaa laakiin habkeenu ugu fiican yihiin ama caafimaadkeena ay dib ugu soo dheelitirayaan ama ay ugu soo wanaajinayaan ma naqaano marka cunto walba meel ay u fiican tahay jirkaaga haddaad qaadatana dhibkaas ku haysto insha allah waa ka soo kaban kartaa okay jirka haweenka iyo jirka ragga waxaa kala wado haday noqoto ilaahay ka sakow waxaa kala wado hormones hormonskaas haddii cuntada xun la qaato wuu qaldamaa markuu qaldamana waxaa ma aragta qalqiil galaayo ama adkaanayo inuu qofku ubad dhalo okay waa ognahay geed aan biyo helin miro macaan ma dhalo mirana ma dhalo marka geedaha fruitka dhalo ama qudaarta dhalo waxay u baahan yihiin waa biyo iyo ciid wanaagsan marka qofkana waxaa u fiican inuu qaato biyo nadiifa iyo cunto nadiifa siduu qofku waxtarkiisa loo helo marka wixii waa ujeednaa horteena yaalaan laakiin ma kala naqaano fruit walba iyo qudaar walba waxay xambaarsan yihiin fitamiinaad aad u fara badan marka shay walba in jaanis la siiyo oo caafimaadkaaga dartiisa wax looga barto way fiican tahay jirka xibno badan ayuu ka kooban yahay xibnahaasuna ma aragta waa xibno muhiim ah in wax laga barto inta badan waxaa yaqaano ilaahay ka suko waxaa wax ka og dhaqaatiirta marka soo dhawaada aada idin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtaan jadwalkan waa jadwalkii caafimaadka iyo gruubka bishaara bilkhayr marka qof walba wuxuu jecel yahay inuu qurux badnaado oo ma aragtay waxtarkiisan uu wanaagsanaado marka waxaa marka qaarkoodna qaldo dawooyin dawooyinkaas oo aan isleenahay dabiibay ku leeyihiin hadday noqoto jirkaaga marka gabar xanuunsan iyo gabar caafimaad qabto iskuma xaal dhawo iskumana xaal eko marka dadka qaarkood xanuunka haysto oo xibinta taranka ka haysto waa wax ay u baahan yihiin inay ka dawoobaan halkaasna ma aragtay ilaahay uu kasoo kalansgareeyo oo ilaahay kasoo nadiifiyo marka waxaa cunaysid iyo xibinta taranka iyo waxtarkeeda way isleeyihiin marka xibinta taranka marka uur le raajinaysid ama aad ubad inaad dhashid aad rabtid le ma aha xubinta taranka haddaa dhalma dhigta xataa inay nadiif ku noqoto waa wax wanaagsan
cuntooyinka layska jirana waa cuntooyinka aan nafaqada xambaarsanayn, hase yeeshee aad taqaanid dhadhankoodana aad jeceshahay. Marka cuntooyinkan waa cuntooyin noo sahlan ama sameyntooda aan waqti badan gelinay oo aan baranay, cunisteedana maanta dhadhanka afkeena la wareegay. Marka wax kuu fiican ayaa isla markiina ku dili karo. Hilibkoo kale hadda waa kuu fiican yahay, laakiin sida ugu fiican haddaadan u qaadanin wuxuu isku bedelaa shay ku dili karo. Qudaarta oo kale waxaa loogu talagalay sida ugu fiican inaad u qaadatid adoona ku darin wax ma aragtay extra ah, ama sida sugar iyo wax lamida aadan ku darin, oo sidii ilaahay ma aragtay oo beerta uga soo ugu abuuray dadkuna uga soo gurteen aad adna u qaadatid. Caanaha iyo biyaha kuu fiican waa caanaha iyo biyaha dhirta laga heli karo, sida coconut milk iyo coconut water. Marka caanaha coconutka iyo saliida coconutka, coconut means qumbe, saliida qumbaha, caanaha qumbaha iyo biyaha qumbaha waa wax aad kugu fiican, especially marka xagga uu maaragtay hormoonku qaldan yahay, thyroidko kale iyo maaragtay ovarianko kale, iyo markay qaldan yihiin xaalkooda hormoonka, cuntooyinkaasaa kuu fiican. Marka cuntooyinkii wacnaa oo wanaagsanay naftirkooda waa maaragtay inaad xadidid ama siyaabaha layskugu daro oo loo kala bedelo aad u kala bedelatid. Macmacaan xataa hadaa rabtid waxaa ka samaysan kartaa badarka wanaagsan oo kimwaga oo kale iyo fruitka oo kale. Bariis hadaa ka maarmi weysid, bariiska mar walba hala dhaafaan dhaa haddii laga maarmi waayo, black rice wax la yiraa jiro, ama bariiska madow. Rootiga oo kale waxaa fiican inaad adiga samaysatid oo markaaseeta yeastiga aad ku daraysid, aa qiyaastid amaba aa iska daysid oo system kale aa u samaysatid. Black rice wuxuu wataa minerals aad u fiican uu wataa. Marka laysku daro kimwaga ama black rice-ka iyo keelkane, gabdhaha vitaminskooda oo aad u hoosee kor usoo kacayaa. Quraacda oo kale waxaa la qaataa kimwa iyo fruit, way isku fiican yihiin ayagana maasha allah. Lemon and ginger, ovarian cyst hadaa leedahay aaday kugu fiican inaa mar walba qaadato, ama liima dhanaan iyo sanjabiil. Qudaarta qaarkood vitaminsy xambaarsiin, hadda badarka kimwa wuxuu wataa vitamins ilaa cobra, wax walba uu ku jiro wataa. Annagana aada u badar jecelna waa annaga briisi baasto nalaga kari waaye. Marka kimwa ku bedela, haddaa rabta xataa baasta bread waa ka samaysan kartaa, oo baastada gacanta lagu sameyn jiro soomaali cidii taqaano, maadaama aan baastada dhadhankeeda jecelnahay iyo shaybkeeda, dhinacaas waa u kici kartaa. Haddii kalena qudaar laysku dardaray iyo kimwa isku samaysan kartaa. Waxyaabaha oo dhandhanaanka haddaad iska jeceshahay ama wax lagu daadaarto, kimwa intaad samaysato waa ka samayn kartaa. Qudaarta qaarkood sida avokaadaha makaanka si fiican ugu fiican yahay, ama waxtarka jirka oo dhan. Marka kimwa wuxuu leeyahay brown iyo black iyo white uu kala leeyahay, intoodaba way ku wada fiican yihiin. Marka kimwa usoo qaado asa badarka booskii aa ku bedeli laheyd, waana badar lagu ogol yahay vitamins iyo mineral jirkaaga u leh. Qada iyo quraac iyo cashana ani boosaa rabtaa ka gasha kartaa. Marka I hope inaad kimwa heshaan meel walba adduunka uga nooshihiin. Waa la helaa magac af soomaaliya jiro, anigu ma aqaani magacaas, gabadhii taqaano komanka insha allah ugu qor walaalaha, si markaaseeta ay gabdhaha u raadsadaan ama walaalaha kale ee maanaa ay u raadsadaan. Okay, marka fertility journey markaa ku jirtid, cunto yar oo macaan oo isku dheelitirana u baahan tahay. Cuntooyinkan dadkeena uma malayaan in lagu dhargaayo, laakiin waa lagu dhargaa, believe me, waayo waxaa u baahan tahay qudaar fara badan oo biyo lagu sameeyey, ama maaragtay detox water laga sameeyey. Marka ansalaatadii haddaad daily u qaadato, cuntadii dheelitirneed aad soo qaadato, biyihii oo detox waterka ahaa oo soo qaadato, ama biyihii ku nadiifinaya aad soo qaadato, waa dhargeysaa. Marka haddii xataa weight loss journey aa ku jirtid, weight kale wuu kaasii dhacayaa maasha allah hadduu ilaahay yiraahdo. Marka cuntadii haddii la fiiriyo way qurux badan tahay, wax macna way u eg tahay, laakiin sameynteedaa laga caajisaa. Cuntadiina cid kuusoo diyaarinayso oo jikada inta kuusoo gasho kaaga soo tuureyso way yar tahay. Cuntadan marka xibinta taranka kaliix ma nadiifisa, jirka oo dhanay nadiifisa, dhiigaagay nadiifinaysaa. Hadduu ilaahay yiraa cudurro xataa laga yaaba inay kugu soo socdeen, inay maaragtay ay kaa qabato, ay kaa nadiifiso. Cayil hadduu jiro meeshuu rababa ha kaaga jiro, cayil hadduu jiro, dhiigaaga caafimaad daraa haleeshe ama soo socoto,
ilaahay naga qabto. Marka cayilkaasna ha laga hortago intii maaragtay la cleanse gareyn karane, ha la cleanse gareyo, ha la nadiifiyo. Marka dhiig nadiifi iyo dhiig cholesterolkiisa ha yahay isma siisto. Chia seed aaday ku caawineysaa haddii maaragtay aada isticmaasho oo biyo badan aada ku darsato iyo lemon. Marka khudaar badan waxaa jirta simbol ah, qof walba jikadiisa laga heli karo ama uu si simbol kusoo gadan karo. Haddii biyo lala dhigo oo garaafad weyn oo biyo ama jug weyn oo biyo lala dhigo, maasha allah mar walba koob la soo shubto jirka wuxuu noqdaa cleanse. Marka jadwalka insha allah gabdha ku darsada, maadaama aan rabno inaan hormoonki saxno oon caafimaadki dheelitirno, haduu ilaah yiraahdo garaafa daaweyn ee maaragtay detox waterka ay ku jiraan ama biyo cad iyo khudaar laysku daray maaragtay laga buuxiyey la cabcabayo, maasha allah marka waxaan raadineynaa inuu caafimaadkii dib usoo qurux badnaado, usoo dhisnaado. Caadadii haddii qalqal ku jiro uu qalqalkii ka baxo, haddii oo maaragtay dhiig la-aan ay jirta dhiig la-aanta laga soo kabto. Marka insha allah nin walba wuxuu cunuu ciidamyaha layiri caafimaadkiina cunto kusoo dheelitira, hadday noqoto hurdadii, hadday noqoto socodkii, hadday noqoto dhididkii, hadday noqoto maaragtay musqushii, hadday noqoto exercise-kii, wax walba ay noqoto gabdhaha qaarkood wax walba ay maanta awoodi karaan inay sameeyaan. Marka ilaaha awood iska lehe. Marka haddii aad jiim xataa iska soo qori kartaan iska soo qora, haddaadan iska soo qori karin isku dadaal, gurigaada ku samee. Marka bebi kheer qabo, bebi saalaxa, bebiyaal nabada oo isdaba haysto ilaa inta adiga dooqaaga oo jecesha ilaahay inuu kugu risuqo. Bliis isku dadaal, caafimaadkaadana ka warqab. Isdiyaarinta ama bebiga la isku diyaarinayana sahal ma aha, waa inaad adiga ogolaataa, waa inaad qaadataa supplement ku fiican oo maaragtay suurto gelinaya inaa uurkii uu sahal aada ku qaado. Waa inaad caado toosa oo saxan heshaa, kadibna ugxantaadii aad la socotaa inaad overlay tahay. In kale makaankaaga iyo tiubyadaada waa inay nadiif noqdaan, hormoonkaada oo dhanna waa inuu saxmaa. Marka sahal ma aha, eriyo badanaan ka fiirinay, eri badanaana ka fiiri doonaa, dadkuna isku ma aragtay ma wada aha situation ama isku wada xanuun ma aha. Biyaha cadoo kale 2 liter maalintii haddaa cabto waxay kaa caawineysaa inaa caafimaadkaaga dheelitirtid. Superfood cuntooyinka loo yaqaano ama cuntooyinka oo vitaminski mineralka xambaarsana wax aada u fara badan ayay jirkaada ka caawinayaan, waayo waxa qaldan waxaa lagu sixi karaa cunto. Cuntada lagu sixi karana waa cuntada cunto ugu nafaqada badan leh, waayo damage aa meeshan ka dhacay oo gudaha ka dhacay. Makaanka waa xibin aada u aqli badan. Xibintan hadday weyso dhiig nafaqo leh howlgabaa ku dhaco, howlgab ay weliba raalli ka tahay, waayo albaabadeeda soo xirxiraneyso. Haddii marka la sameeyo diet plan ama la sameeyo jadwal fiican oo cuntada ku xisaabsan, xibintan amar la-aan haddana waxa waaye waa adi warshad la xirayo dib loo furayo kale, waxay sameyneysaa howlgal again. Waa xibintii howlgab ka sameysay howlgalay sameyne. Adoon filanaynin dhiig kaa maqnaa dhowr bilood, haddaad 2 week ama 3 week ama bil aada cunto fiican qaadato, waxa waaye caado socotaa iska imaaneyso. Marka adaa yaabaysid waxaa ogaaneysaa howlgabkii kugu dhacay inuu haddana maaragtay shaqagal ay sameysay xibintaadi taranka. Marka dad badan ayaa ilaahay saas ugu sahlay, ilaahay saas ugu saqiray oo maaragtay self care sameeyeen. Marka jirka haweenka waa amazing. Nafaqo darro haddii kugu dhacdo waxa waaye tartiibu albaabada xiranaya adoo weli nool. Marka mararka qaar gabdhaha waxay isweydiiyaan, kelyahaygu way fiicanyahay, wadnahaygu way fiicanyahay, beerkaygu way fiicanyahay, haddana makaankaygii albaabada way xirtay. Marka albaabada waxay u xirtay oo maaragtay decisionkaas uu jirkaaga u gaaray, waxbaa qaldanaaday. Marka wixii markay qaldanaadeen oo sokor lagaa kari waayo, batar lagaa kari waayo, ama subag lagaa kari waayo, carbohydrate markii lagaa kari waayo, brisi baasta lagaa kari waayo, then xibintii waxay weysay fitamin fiican oo dheelitiran ee caado ku keento. Marka jirka kale usii deyne, marka jirka kale usii deyse cunto fiican markaa qaadatid, howlgalkeedii soo celineysaa, waayo waxay dhiigga ku aragtay, waa system isla shaqeeya. Dhiiggaada kale waxay ku aragtay inay nadiif oo noqday, detox aad sameysay, wasaqdii kugu jirtay inay kaa baxday, fresh clean blood inuu dhiiggaagu leeyahay. Marka maxaa ku heli kartaa dhiig wanaagsan oo wacan? Waxaa ku heli kartaa adoo isnadiifiyo oo cleanse sameeyo. Marka cunto fiican oo wanaagsan markay dhiiggu soo galaayo
wixii wasaq ahayna ay ka baxeen. Maasha allah, beebi isku diyaarina xibinta taranka. Marka qeyr badanaa idiin dhaafay, jadwalkeeni maanta waa inaan clean sameynaa. Clean-kaasoo ma aragtay aan u baahanahay maanta iyo berri. Hadduu ilaahay yiraahdo instagramka igala soo xiriira, aada idii salaama meel kastood adduunka ka joogtaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay good luck.